السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. مركلة ساق مركان سوق عي هذا نوع مغلي لبقرة حكله أيها كل عيم قدشو إن دتك بدن كود وحيل هاين لبصب تلقى متشوجو وأصب تدي صدحات لكن قرحية كلا بدن بعد عين تود حيس هذا لبدن قرح إن إلى هاي أنت لما تهون حريستو أنت داو عنا إلى هاي هو بوجدايو إن لكن سوماليي هران يدين كل شيء قوم كهدان وسبدلين إلى هاي ما بدلو وحين نقانا قرح بعد عي ضد بعدين تاي iyo ilmay yarba agoomobaya kafaala qaadaya hooyaa goblantay duq ah in halkii qof uu dhaqdhaqaaqaya laga dilay aaba goblamay in hantiba burburtay dawladdu maxay u gudi wayday wayba balan qaaday inagiiba dib muran isugu noqonayna inagoo dhamaanayna oo hilbaheeni maalin walba la daadinayo bayna inagiiba isku maqanahay wali oo kursi baynu ka doodeyna oo dhaqaaleynu ka doodeyna maanta maamul goboladeediba isugu tagay muqdisho murankooda mashaakilka oo dhan dhaliyay ayaa hadda muqdisho ku aruuray aad iyo aad soomaalidu runta way uga fogtahay qofka runta u sheegana wayba dilaanba mar dhaweyd baan xildhibaanad runta ka hor sheegtay xildhibaanada aan soo sheer gareeyay waxaan dhahay horaa loo laayay qof kasta oo runta sheegana waa la dilaa xildhibaankii kasta oo run sheegana waaba la dilaaba yaa idin dilaya hadaba soomaaliyeey waa ayo dadkana dhammaynaya miyaynanba isweydiinaynba ilain markay dhibku kugu dhaco oo kugu dhaco oo kugu dhaco waa inaad isbeddel samayso yaana dilaya bal isweydii marka hore yaa ku dilaya soomaalidu runta marka loo sheego waxba kuma qaataan sidaan idiin sheegayna wayba dilaanba iska dayna wax ku qaataan qofkii runta u sheegaya way dilayaan yaa cadow nagu ah marka yaa cadow nagu ah soomaaliya cadowgiina waa laydinku celceliyo laydinku celceliyo laydinku celceliyey saddex cadow baad leedihiin iyo mid lagu gabado saddexda cadow ee aad leedihiin kow xildhibaanadu waa lambar wan maamul goboleedyada nimankan horjoogayaasha waana waa lambar tu imaaraad waa aabbaha dhalay labadaa al-shabaabna waa midka lagu gabado runtaan idiin sheegayaa saddexdaas iyo aabahood baa idin dhammaynaya saddexdaba imaaraad baa dhalay baarlamaanka oo maalinna qabiil ku qaraabanaya maalinna waxaa la garanaya iyo lacag ku qaraabanaya iyo maamul goboleedyada nimanka horjoogayaasha u ah labadoodaba ay fangareeyo imaaraad iyo kuwa magacooda lagu qaraabanayo oo dhibkii dhacaba dusha saaranaya ee al-shabaab la yidhaahdo saddexdan nooc xildhibaanka iyo horjoogayaasha maamulada iyo al-shabaab imaaraad baa wada dhalay boqol jeerna waan idinku soo celceliyey imaaraad baa wada dhalay maantana ciidankii uu idin tababaranayey oo idinka idinkala dhex baxay suga inuu weerar ciidankaasu idinku soo qaado intaasoo keliya idin dhiban inuu caddaysto uunbaa u dhiman imaaraadku cadowtinimadiisa haddana way soo ifbaxday wuuna caddaysan doonaa bilaashna ciidanka uma tababaran toos inuu dhulkiina idinku weeraruba hadda diyaar u yahay qaraxan iyo kan iyo kan iyo odayaashan horjoogayaasha waa shanta maamul iyo xildhibaanadan hoosta lagaga guraya lacagta iyo ee qabiilka uu madaxa ka galay iyo waxaasoo dhan imaaraad baa dhalay boqol jeer ba cadowgiina laydinku soo celceliyey laydinku soo celceliyey laydinku soo celceliyey laakiinse runtaydan rabin runta ma jeclidin qofkii runta idin sheegana waa dishaan saddexda idin dhammeeyeyna waa baarlamaan iyo nimankan horjoogayaasha maamulada iyo waxa weeye imaaraad oo quudiya iyo al-shabaab oo magacooda la adeegsado intaasaa idin dhammaysay ama gamtaa laydinka saarayaayo eber baa laydinka dhigayaa ama saraad u kacaysaan oo waad baraarugaysaan oo hordadaad ka toosaysaan labadaa waxba idinkama dhexeeyaan allow ma gaadhsiiyey dadka cadowga idiin ama idiin sheegay ama iska qabta ama ilaa inta siro laydinka dhigayo iska suga oo saa u daawada oo waxaa tidhaahdaan ilmahana goomoobay yaa kafaalo qaadi doona hantibaa burburtay dawladdu waxay tidhi waan bixinayaaye maxay lacagta u gudi weyday dawladdu waa ayo dawladdu waa shacab iyo madax iyo dhul intaasoo isku duuban baa wax qaban karta laakiin soomaalida dawladdeedu waa madaxweynaha madaxweynuhu waa hal shaqsi weeye wuxuu idiin qaban karaana ma jirto ra-iisul wasaaruhuna kadaalig
wixii idin qabadan kara kaliyi ma jiro hadaydan la shaqeynina waxay noqon doontaa reer baa u yaa kulaha magciina ayaa la oran doona baribe halka dad Soomaali la dhahaa deganaan jireen madaxweynaha iyo raisul wasaaruhu way dadaalayaan dad baana diidan inay dadaalkoodaas u soo baxo inay dadkooda badbaadsadaan waa laga hor istaagan yahay haddaba dadka shacabka maxaa la gudboon hal kalmad baan idin kula dardaarmayaa waxaad garab istaagtaan madaxweynaha iyo raisul wasaaraha idinkaana dalkiina ka badbaadin kara musiibadan cir iyo dhul kaga socota cir iyo dhul musiibo kaga socota weeyaan idinka uunbaana ka badbaadin kara maanta gacanta shacabka ayay nolosha ku jirtaa soomaaliya nolosha soomaaliya shacabkii ku jirtaa gacantiisa iyo madaxweynaha iyo raisul wasaaraha intaasoo iskaashada wax walba way qaban karaan odayaasha maanta isugu tagay muqdisho iyo imaaraad safaaradiisa iyo baarlamaan intaa iska qabta shabaab oodka adkaanaysaane saddexdaa marka hore meel iska saara waa haddaad tihiin dhallinyarada muqdisho ku nool ee maalinna qabiil madaxa loo gelinayo maalinna iyaga yihiin waxa xansuuqmaya waxaa dhindhimanayaa waa idinkay ogaada ma aha baarlamaanka idinka haddaydan fadhiga ka kicina saasaa laydinku wadayaa dhimashada ilaa aad ka dhammaataa ay ogaada aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin.